bismillahi raxmaan raxiim. kusoo dhawaada isma channel. fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka naga ilaawin. haddii aad hore noola joogtana like-ta nagu caawisi muuqaalka dad badan u gaaro. insha allah maanta waxaynu halkan kasii wadi doonaa barnaamijyadii caafimaadka ahaa ee ku saabsanaa casharada caafimaadka qeybta maadooyinka. maadadan aan ka hadlayno maanta waa maadada pharmacology-ga, qaybtii xigtay. insha allah maanta waxaynu ka hadli doonaa kaniiniga loo yaqaano folic acid. Folic acid waa vitamin B9, wuxuu muhiim u yahay hooyada uurka leh. haddii fitamiinkan jirka uu ku yaraado waxaa halis keeni kara ilmaha uurka ku jiro iyo hooyada ayuu halis badan u keeni karaa. waxaa dhaco nooc ka mid ah dhiig yaraanta oo loo yaqaano megaloblastic anemia. sidoo kale haddii uu fitamiinkan ku yaryahay jirka hooyada uurka leh waxaa hooyadu dareemi kartaa daal iyo madax wareer, sidoo kale xanuun neerfaha ku dhaca, sidoo kale caabuq carabka kaga dhaca, iyo weliba qodobka shanaad haddii hooyada uu fitamiinkan ku yaryahay qaadashadiisa xilliga uurka, in ilmaha uurka ku jiro uu ku dhasho cilad habdhiska neerfaha sida xangulaha iyo dareemaha oo ka soo baxa dhabarka iyo maskaxda oo aan si dhamaystirnayn u samaysmanta, oo keeni karta curyaannimo iyo dareen la-aan paralysis. feejignaan ciladan waxay ku dhici kartaa ilmaha uurka ku jira bilaha ugu horeeya ee uur qaadista, waqtigaasoo hooyooyinka badankood aysan ogaan karin uur qaadista, halisna u keeni karto hooyadaas ilmaheeda. waase haddii ay ku yar tahay hooyada fitamiinka loo yaqaano folate ama folic acid. waxaa lagula talinayaa hooyooyinka waqtiga uur qaadista inay qaataan folate ama folic acid ku filan xaddi la-eg 400 oo microgram maalintii ugu yaraan 6 asbuuc ka hor uur qaadista. cuntada laga helo vitamin 9 ama folic acidka waxaa kamid ah khudaarta caleemaha cagaaran leh sida koostada, bahda digirta ah sida misirta, digirta, salbukada, waxyaabaha angal kale oo dhan, sisinta iyo weliba hilibka iyo sidoo kale beerka. qodobkeeni maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. insha allah waa inoo yahay qaybta xigta ee pharmacology-ga. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. haddii aad ka hesho muuqaalka la wadaag asxaabtaada. haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka naga ilaawin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.